geedigan wuu jirtaa waxa lagu sameeyey laakiin barbaganda waaye waa been abuur waxaa la isku dayey in maxbuus lagala baxsado xabsiga dhexe ma garat gartay waana dhacday oo waa lala tegay iyadoo la adeegsanayo korneyl ka mid a ciidanka oo dhaktar ahay markii aan arrintii ogaadayna waan ka dala tegey waana ka soo celiyey maxbuuskii ninkaan fidioga iga duubaya wuu hubaysnaa isagu anigana hubkaygii oo dhan waxa layga soo dhigay bannaanka dhaktar kalaana u wada aniga baabuurkan aan asaga ku raacdaynayo maxbuuskan usoo saaray inaan ku qaado sidee saar ku geeyo marka sidee ku suuragashay in maxbuuska xabsiga dhexe oo la ogyahay ammaankiisu in uu adag yahay lagala soo baxo geedii saac iyo barkii ayaa waxaa soo wacay dhaktarka xabsiga inaa dhaktar u baahanay bannaanka igu diyaariyaan yidhi waa qaadayaa isaal markiini waan geynayaa baabuurkii aan doontay intaan baabuurka ku maqnaay dhaktarka dhaktar kale ka darajo sareeya korneyla u yidhi baabuurka lagu qaaday u keena saar baabuurkaana yira amarkaasu baxay waan ka daba tegay markaan meeshii imid waxaan ogaaday in ninkii la qaaday waana qaaday isbitaal aan hayn midki aniga aan wada bareebada waan ka daba tegay qoladii dhakaatiirta idi isiiya maxbuuskan waa maxbuus ninkan saarkaana lagu mahayn karo nabadgelyadiisa ma sugi kartaan isiiya naga qaada yidhaahdeen waa ii soo bixiyeen sidaasaan ku soo bixiyey saan isii wadan isbitaal martiini waan jeeyay waa gartay marka ku kacsaneed isbitaal martiini sikortii ku dajiyey sidaku cad warkada dhaktarka ee dhimashada shan iyo tobankii odhan mid fiicana waxay afar iyo tobankii ee maalintii hore lix iyo tobanka gurinkii hore ayay sikortii xirka ku dhigtay mar kale inay degto ayaa gudi sidaasayna ku tegay nimankaan marka darmigii ninka inay la baxsadaanaa qorshaheedu ahay inay askarta bannaanka isaga reebaan ninkana albaab kale kala baxaanaa qorshahu ahay sidaasaana dareemay annaanka sabo sababtu maxay tahay ay u doonayeen inay ula baxsadaan sideedsana ku atmaya xabsiga u diidan yihi waana nin dar cadgabaysana muxuu ku eedeesnaa dar cadgabaysan badan soo dhacay oo ku dheeray sideed sana ahuu nay markii aan ninka waday ayaa sarkaar oo dulmidooda ee ninka ninka inay la baxsada raba iga diiday isaguna dacwadaa ku furay dacwadii aan ku socday maxaad soo jeedinaysaa markaad ani waxaan soo jeedinayaa dadweynaha iyoonaan marin habaabin nimanka oo sugada ahe ayal burcadda la qaraabin jiray oo haddeer rabaan in ay marin habaab dowdka ku jiraan oo waxaan jirin u sheegaan